badan baa ina soo haysa aan kulan baan u nimid suula baan ahaayo cidii dhow iyo cidiga fogba intaada waa la isu gafayaa cid kasta waxay ka tirsanaysana waxaan ka codsanaya ilaahay dirteena ii saamaxdo xildhibaan barkhad jaamac batuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somaliland ayaa bulshada islaamka waxa uu ka codsaday maadaama ay bishii barakaysnadee rabadaan ay nagu soo food leedahay inay dadku caafiyaan waxaanu xusay inuu isaguna caafiyey dadka badan baa ina soo haysa aan kulan baan u nimid suula baan ahaayo cidii dhow iyo cidiga fogba intaada waa la isu gafayaa cid kasta waxay ka tirsanaysana waxaan ka codsanaya ilaahay dirteena ii saamaxdo cidda anigu wax ka tirsanayana ilaahay dirtii baan u saamaxayaa.